guddida joogtada ee golaha quruntida Soomaalila ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheikh, ugu horeyna guddoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland Faysal Cali Sheikh ayaa halkaasi ka akhriyay khudbad dheer oo kaga hadlayay, isla markaasina kaga warbixinayay waxyaabaha hay-addiisu ee qaranka u qaabilsan tahay. Xaaladda guud ee dalku aad bay iminka u fiican tahay waqtigan kolka la eego. Sanadkan tagay iyo sanadkanba runtii culaysyo dhowra ayaa dalka ka jiray. Waxaa ka mid ah COVID-19 sidaan ka warqabno oo saameyn nolosha dadka iyo caafimaadkoodaba runtii wax weyn gaarsiiyey. Ha ugu sii badnaato sanadkan cusube. Wasaaradda caafimaadka mar walba u xil saaran hawshaas ka waranta, laakiin waa culaysyo guud oo runtii dalka iyo qarankaba ka jira. Waxaa isna ka mid ah culaysyada dalka ka jiray cayaxbaha la yidhaahdo oo isaguna sanad ilaa sanadkii tagay soo noqnoqonayay degaamo badan oo ama beeraha ha noqoto ama xoolaha ha noqoto daaqsinta ha noqoto ama dhirta ha noqotee runtii dee dhibaatooyin geystay bariga galbeedba. Waxaa iyaduna jirtay sida aynu ka warqabno sanadkii 2020 aynu soo dhaafnay, roobabkii gugu way fiicnaayeen dhinacyo marka laga eego meelaha qaar, meelaha qaarna way seegseegeen oo may wada helin. Waxa ugu sii biiray sanadkan ama sanadka 2020-ka dayrta roobka dayrta oo ah roob runtii jabiye inta badan waqtiga jiilaalka oo culaysada u badan xagga biyaha iyo daaqsintaba runtii lagu baxsado, khaasatan gobollada barigo ay ku baxsadaan u badan. Marka runtii dayrtii sanadkan dayr fiican maynaan helin, meelaha helayna meelo yar kooban bay noqdeen. Dabada waxay noqotay in ay sanadkan bilaabmaan markaa ilaa iyo bishii December laga bilaabo waxaa jiray biyo la'aan iyo baad la'aan meelaha qaar, cunto la'aan, culaysyo fara badan oo ilaa iyo afar gobol ay ugu waaweynaayeen. Gobolka Sool baa ka mid ahaa deegaanadaas uu saameeyey. Waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex oo dhinaca koonfurta ah. Saameyntaasi runtii dad aad iyo aad u tiro badan bay saameystay. Dadku markii hore guurguur badan bay ayay sameeyeen, meelihii yaraa ee roobabku ay ka da-een baa loo guurguuray. Qaarkood kililka shanaad iyo xaggaasay u guureen oo ay tageen, way soo noqdeen. Haddana markii wixii uu dhammaaday meelihii yaraa laisugu tegtegayay dee roobku ku dambeeyey, markiiba haddana waa ay soo noqdeen, culayskii waa u jiray. Deegaanadaasoo dhan runtii biyo la'aan badan baa ayaa ka jirtay. Annagu ka hay-ad ahaan runtii gurmad baanu markaa bilownay inaanu wuxuun gaadhsiino bal deegaamada wixii la gaadhi karo. Ugu dambeyntiina guddida ayaa su-aala weydiiyey guddoomiye Faysal Cali Sheikh, kuwaas oo uu ka jawaabay baahida gobollada ka jirta sideed isugu sarjirtaa, hadeeqa tahay, haddee xafiiskaaga tahay, sideed se xisaabta iyaad u celisaan eeda ka sarreeya? Yaad xisaabta u celisaan? Dee xisaabta waxaanu celinaa ordod baa jira, hanti dhowr qaran baa jira, accountable anagu madaxweynahan u nahay, oon ribootiska iyo xaaladda iyo wixii jira oo dhan madaxweynahana dhaarakti baanu ayaan u siinaa, hanti dhowrkuna mar walba way galaan oo ribootkii u dambeeyey kii 19 iyo 18 ba runtii dee hanti dhowrku way galeen, ribootkaygiina way soo saareen. Marna mid baa dee loo diraya, baahidu halkay tahay baa loo diraya. Taasi waa taa. Tan kale ah qolyahan Hargeysa waa in kooban registration-koodii waxoodii qolada dowladda hoosaan insha allahu kariim imika iska kaashanayna. Waxaan doonaa anagu system aanu wax ku bixinna, daqiiqad kuma bixino buuq iyo wax blaboobo anagu uma systemka kuma bixinno. Wixii baanu darisnaa eegnaa inta baahidu tahay iyo halkay tahay iyo sii tahay. Marka qorshihii imika uu noo taagan yahay si dhaqsa alana maalmaha soo socda waanu ka qabanna haddii la haydhaha. Abdiqani Xuseen Abukar, Abdiqani Baylood, Sahan TV.